Suldan Maxamed Jaamac shirad juun leh ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddankaasi Mareykanka waxaana uu kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee waddankaasi Mareykanka ku sugan sida uu warkan nooga soo diray Minneapolis wariyaheena Cabdi Casiis Gabax kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaha kala duwan lagu soo dhaweeyay Suldan Maxamed Jaamac Shire Suldan Junle ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ujeedada kulanka ayaa ahaa xukureysi daaran xaaladda dalkeena hooyo oo dhawaan ka soo kicitay Suldanku Suldan Maxamed Jaamac Shire Suldan Junle ayaa ka mid ah heesimada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Puntland dadkii xafladda ka soo qayb galay oo wajiyadooda laga dheehan karay farxad iyo reyn reyn ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa Suldan Maxamed soo dhawow Minneapolis ku soo dhawow Allah ku nabadgeliyo xilka aad qaaday Allah kugu afshiyo waxa marxanti ma doontaa Suldanku uu barakeysan yahay waayo sidaan dad u taagan intaanu fadhido Soomaalin waa xidigtiisa iyo burjigiisa Ilaahay baana siiyay Allah u siyaadiyaan mar kaleena qodobka koowaad waxa uu yahay meeshan waddankan aan ku noolahay waa ku badanahay markii magaca Soomaaliyeed la yiraahdo haddii la eego waxtarkeena ama iska warqabkeenuna waxaad moodaa ummado badan oo naga yar inaan ka hooseyno duub waan leenahay duq waan leenahay aqoonyahan waan leenahay inaan inta isu nimaadno hal magac ayaan wadanaa halka magac ku wada shaqeyno oo aan raadino inaan sida sharafta leh ummadu u noolin halkan ugu noolaano Allahna tusaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aad u horseeddo oday dhaqameed badan inay noo yimaadaan nala hadlaan na jecleysiyaan waddankeennii dhalinyarada hadda suldaankayga horreeyay uu ka dhawaajeyna iyo soomaaliba isu keena oo ma taqaana anaguan umadeysannahay infact laakiin waxa weeyaan in muxuu ahaa intan aanu ka sii badinno insha allaahu sinante soomaali waa sinante Suldan Maxamed soo dhawow soomaali waa sinante Suldan Maxamed baan soo dhaweynayaa soo dhawow Suldan anigu ku hadlayaa haweenka Soomaaliyeed ee reer Minnesota codkooda waxaan leeyahay Suldan waqtigu wuu sun sumayaa midna waa la sugayaa soo jira ma noole qarni waliba wuu socon safna wuu ka daba dhalan hadba kooda sare kaca waxa sahayda uga taga kii hor u sagootiyay dad ka seexna mooye sumadii awow iyo sinjigaase noolaan Suldanku wuxuu ka qayb qaatay dhammaan dib u heshiisnadii Soomaaliya laga soo bilaabo arta ilaa laga gaaro dowladdii hadda ugu dambeysay ee Cabdullaahi Maxamed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaankii la soo dhisay ismadii soo dhisay uu ka mid ahaa waxaan codsanayaa marka in ummada Soomaalida loo duceeyo Ilaahay caqabada naga saaro Suldan waa u jeedaa reer Mareykan reer Minnesota in lagu soo dhameeyo Soomaaliweyn intaa kadib waxa magarafoonka lagu soo dhaweeyay Suldan Maxamed Jaamac Shire isagoo oo ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan minnimada iyo dib u dhiska dalkeena hooyo dadkii abaabulay gogoshaan sharafta leh munaasabadan ka shaqeeyay oo gabdho iyo wiilal balaha oo waqtiga ku horay ayaguna mar labaad bay mahadsan yihiin aynu ka shaqeyno sidii odayaashu u sheegeen midnimo Soomaaliyeed aynu ka shaqeyno si naf iyo maalba qof walba niyadiisa macnaha waxa weeye ha u istaago sidii macnaha waxa weeye uu uga shaqeyn lahaa horumar iyo midnimo Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninbaa wuxuu yiri baa la yiri dad intaan tira leeg wareedaa bari dagaal baan galaynaaye madaxa mayraxa lagu duubto nin baa wuxuu yiri caqligaa la kaa qaad dadka intaa leeg baa mayrax ku duuban kara war aduu kaa ku duubaalii aduu kaa ku duuba waxaan ka wadaa qof walba uu qalbigaaga iyo codkaaga iyo fakarkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo waqtigaaga ku bixi midnimo Soomaaliyeed
عبد العزيز قبح بوتلاند تي في من الصورة مرايكنك.